magacaygu waa ibraahim mursal abdi ahna gudoomiyaha dalada kaaf maanta taariikhdu tahay 15kii bishii 9aad 2024kii waxaan si guud ugu tala galnay kurgalka bulshada rayidka gobolka awdal gaar ahaan degmada boorama kulankani maanta si guud wuxuu daaran yahay kurgalka bulshada rayidka boorama xaafadda sheekh axmed salaan gaar ahaan si guud laba ujeedo ayaan maanta isugu imanay ujeedada koowaad waxa weeye in maaragtaan aan bulshadii aan wacyigelinno bulshada kaalasha haysta codbixiyaasha aan wacyigelinno kalabaadna waxa weeye dareenka dalada kaafi maaragtaan inay dareenkooda soo bandhigaan iyagoo si guudba soo akhriyay buug siyaasadeedkii xisbiga wadani qof kastaana qodobadii ugu muhiimsanaa ay kasoo baxay isagoo akhrin doona si guud qof kasta uu soo eegay buuggii una soo akhriyay waxaan diyaar u nahay in maaragtaan aanu la shaqeyno oo sidii aan kursiga u saari lahayn xisbiga rajada shacabka ee isbeddel doonka ee wadani dhammaanteyo ujeedkaasaa naga dhexeeya ujeedkaasaan kulankani daaran yahay magacaygu waa hodan cabdixakiin jirde ahna guddoomiye ku-xigeenka dalada kaafi dalada kaafi oo ah dalada keliyaatee heer gobol ee ka jirta gobolka awdal halkan maanta waxaan ka shaacinayaa amba ka sheegayaa qodobo igu soo jiitay qodobadaas oo ah qodobada ugu nuxurka waaweyn siyaasadeedka wadani wogaas horna antii wallaahi aan aad ula dhacay aan aad uga helay waxaa ka mid ah qodobkiisa koobeen tiirka koobaad qodobkiisa labaad firqadiisa koobaad xalinta khilaafaadka gobolada bariga halkaasay ka bilaabatay jabka iyo baaba iyo burburka somaliland somaliland oo midna waa danteena run ahaantii rajada shacabka marka horeba uu ahaa xisbiga wadani laakiin maanta in haddana rajo kale lagu sii qaado la yidhahdo xisbigii wadani wuxuu soo celinayaa rajadii shacabka lunta iyo somalilandii kala burburtuu dib u soo dhisayaa waa mid run ahaantii ku dheer yahay xisbiyada kale aad baan ugu hambalyeynayaa bug siyaasadeedkan ku dhisan caqliga iyo kaabayaasha xilka la iska saaray bulshada magacaygu cabdilaahi xaashi cumar ahna agaasimaha dalada kaafi haddaba markaan soo eegay buug siyaasadeedka xisbiga wadani waxaa iga soo baxay tiirka labaad farqadiisa labaad qodobka lixaad oo ah xoojinta xorriyadda warbaahinta taasoo sannadihii u dambeeyey xoogan ka soo gaaray xukuumadda talada dalka hayse ee kulmiye oo tacaddi aad u badan loogu geystay dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka shaqeeya somaliland taana waxaan aaminsanah in xisbiga wadani uu aad uga jawaabi doono waxaanu ka soconnaa dalada heer gobol ee kaafi waana mid ka mid a daladaha ugu mugga iyo miisaanka weyle ee ka aasaasan amase ka dhisan gobolkan awdal iyo caasimada gobolka awdal ee boorame ahna caasimada labaad ee jamhuuriyadda somaliland waxaanu anigu qodobkan ka hadlaya ama aan doonaya inaan dul istaaga waxa weeye ballanqaadka dowlad wanaagii cadaaladda iyo arrimaha garsoorka mid ka mid a halhaysyada xisbiga rajada shacabka ahna xisbulxaakimka cusub waa sinaanta shacabka iyo sareynta sharciga qorshaha dowlad wanaagga hanaanka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka waxay lafdhabar weyn u yihiin inay bulshadu hesho cadaalad sinaan dowlad wanaag iyo sidoo kale inay hesho horumarinta arrimaha garsoorka iyo cadaaladda somaliland in badan waxay aada ugu ooman tahay oo aada ugu hamuun qabtaa inay hesho xorriyad cadaaladeed iyo xorriyad garsoor in dadku ay helaan nidaam garsoor oo xor oo xalaal ah waxay kor u qaadaysaa in dalkeennu uu horumaro ay macquulna tahay biidni illaahi kariim muddo yar in aynu helno aqoonsi caalamiya iyadoo laga tixraacayo hanaanka dowlad wanaagga cadaaladda iyo garsoorka somaliland in badan waxay aada ugu ooman tahay inay hesho nidaam cadaaladeed oo tayaysan nidaam cadaaladeed oo horumarsan nidaam cadaaladeed oo la jaanqaadi kara caalamka intiisa kale iyo guud ahaan geeska afrika iyo afrika oo dhan magacayga oo saalax shaaci maxamed waxaa ka tirsanahay boordka dalada kaafi ahna afhayeenka buug siyaasadeedka xisb wadani qodobada ugu muhiimsan aad kii soo jiitay waxaa ka mid a horumarinta ganacsiga warshadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha taasoo muddooyinkii ugu dambeysay aada ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha hoos dhaceen waxaana aaminsanahay inuu xisb wadani wax ka bedeli doono una kor u qaadi doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsigaba maan raxiim magacaygu waa abdiraxmaan cali cumar waxaan ahay xogayaha arrimaha bulshada dalada kaafi
markii aan arkay qodobka afraad ee xisbiga wadani ee buugiisa ku qoran ee ah dib u habaynta waxbarashada caafimaadka taas oo bariyuhu u dambeysay ee xoog u weeqanaysay sida caafimaadka waxbarashada oo ah in tayadiisa kor loo dhowro oo maxay ahayd in tayadiisa kor loo qaado isbeddel doolka ee xisbiguna wuxuu kor u qaadayaa rajada shacabka waxa kor u qaadaysaa horumarka caafimaadka waxbarashada sidii loo dadsi loo xoojin lahaa oo loo tiil aanu waxaan u cadeynayaa u doorkan wadani baan u cadeynayaa xisbiga wadani yaanu cadeynayaa aanu aad u jecel de waxaan ugu doortay maxay inuu wadankayga horumar sameeyo ay magacaygu waa Malkheer Ibrahim Nuux kana soo jeeda gobolka Awdal waxaan ka mid ahay dhalinta doonaysa ee isbeddel doonka